sawaxankan hareeyay kulanka golaha aqalka sare ayaa ka dhashay kala aragti duwanaansho mudanayaasha dhexdooda ah kadib dood adag oo ay ka yeesheen go'aan toddobaadkan horraantiisa xildhibaanada golaha shacabka ay ka qaateen shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay isutaga Imaaraadka Carabta mudanayaasha golaha shacabka ayaa horay waxa ay u laaleen heshiis dhexmaray shirkadda DP World dawladda Ethiopia iyo Somaliland kaasi oo ahaa mid ku saleysan horumarinta dekedda Berbera mudanayaasha aqalka sare ayaa waxa muuqanaysay intii doodan ay socotay in ay aad ugu kala aragti duwan yihiin shirkadda DP World iyo heshiiska Berbera sharafta ummadda Soomaaliyeed meel laga dhacaano marnaba ma ogoli dhulka Soomaalidana in dadka loo cadaawo qaataan marnaba ma ogoli xildhibaanada sheegay oo Somaliland dadka joogaaba iskuma raacsana heshiiska DP World iskuma raacsana in badan ba ka soo jeedo le sida xabashada waddankayaga Ethiopia wax looga siiya sidee bay saamiga ugu badan shirkadda DP World u qaadataa argumentkaasi markuu halka ka jiro kamayna fikirin qaabkii siyaasadeed ee dadkaana ayna taageeradooda u lumin lahayn dadka Somaliland ayna waxba ku yeeli lahayn heshiiskana ayna balino sii socon karo iyo qiimeyn rasmi runtii mayna sameeyeen markii doomiye mar hadii laga hadlayo masiirkii iyo jiritaankii iyo midnimadii eegayga Soomaaliya wax la isku diiday meesha ma yaalin wax anagu maanta aan isku diidna meelaha loo xarig jiidayo anaga nagama jirto Soomaaliya kama jirto Soomaaliya waa dhibaataysanta ayadoo dhibaataysan anagu halkan yaana dhibaato kale ka abuurin aragti yani waxa weeye arag warqadan waxa lagu soo qoray xeerkan ma ahan mid dhibaataynaya Somaliland ma ahan mid dhibaataynaya Puntland ma ahan mid gayiga Soomaaliya dhibaataynaya waa mid ilaalinaya karaamadooda iyo midnimadooda iyo sharaftooda mid ilaalinaya weey laakiin waxaan rabnaa inaan si degan uga fiirsano go'aanada aan gaarayno ee soo saarayno waxa la yaab noqotay oo hadda qodobada ku jira meesha sidoo sheegay walaalkay senator mashruuc dawladda Ethiopia oo 19 ku leh ilaa hadda cid ka hadashay ma leh toddobaadkan horraantiisa ayay ahayd markii mudanayaasha golaha shacabka ay laaleen heshiis dhexmaray Somaliland Ethiopia iyo shirkadda DP World iyagoona gabi ahaanba soo jeediyay in dalka laga saaro shirkadda DP World Nuure Maxamed Cali Home Cable TV Muqdisho